boqol siday diyaano iyo makeup igu rugaysay sidaasan u cadaaday qeyrkeena ka cad imika kaadana ka cad xitaa cadcadaankana ka cad chineeskana ka cad jabaaneeskana ka cad boqolkiiba boqol waad mahadsan tahay boqolkiiba boqol waa kuu mahadcelinayaa ay lafyu baan ku leeyahay fixiya xaaskagiyay ma jiro gabadh sidaada u kala baaryad u ah oo ninkeeda u cadaysa oo diyaano ugu rugta.